gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha ka socda waddada warshadda caanaha oo horey cabasho ay uga soo gudbiyeen shacabka magaalada muqdisho gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa waxa uu sheegay in waddadan laami la saari doono iyadoo hadda ay bilaabeen dhismaha mirshibyeedhiga dhismaha waddadan ayaa waxaa maalgelinaya maamulka gobolka banaadir waxaana ay ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada muqdisho iyadoo ay soo afjari doonto dhibaatadii ay ku qabeen gaadiidleyda halkaasi isticmaala